dumar badan ayaa jecel ragga dhaadheer oo xitaa marka ay guurdoonka yihiin niyadda ku haya in ay helaan nin iyaga ka dheer. Balse waa maxay sababta dhabta ah oo ay dumarku u jecel yihiin ragga dhaadheer? Dumarka qaar ayaa aaminsan in ragga dhaadheer ay galmada kaga fiican yihiin kuwa kale, halka kuwa kale ay iska jecel yihiin in ay la socdaan nin iyaga ka dheer. Horta marka dhinaca sariirta laga hadlo, ragga dhaadheer waxba ma dhaamaan kuwa gaaban. Nin kasta waxa uu la soo shirtagaa qalabkiisa iyo farsamadiisa, iyadoo xitaa mararka qaar la sheego in ragga gaaban ay ka xubin weyn yihiin kuwa dhaadheer. Xagga qancinta dumarka, wax faa'iido ah oo uu dhererka uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Dumarka qaar ayaa sheega in ay jecel yihiin in ay dareemaan naagnimo, sidaa darteed marka ay la socdaan ninka iyaga ka dheer ay sidaa dareemayaan, iyagoo ka fikiraya indhaha dadka kale iyo sida loo arkayo haddii ay gabadhu la socoto nin iyada ka gaaban. Arrintan ayaa macquul ah marka laga fiiriyo haddii ay gabadhu aysan ka fikiraynin arrimaha kale ee qiimeynta mudan, sida dabeecadda ninka iyo waxtarkiisa galmada. Balse haddii ay tahay gabar raadinaysa nin ay mustaqbalka la dhisato, waxaa muhiim ah in aad ka fikirto waxyaabaha muhiimka ah haddii ninku uu noqdo mid dabeecad xun ama mid ku liita dhinaca sariirta. Ogow, dhererkiisu waxba kuu faa'iideyn maayo. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, hadda nagu soo bir oo taabo subscribe si aad u heshid warbixinno kale oo sidan oo kale ah.